xilli la filayo in 20-ka bishan ay muqdisho isugu tagaan hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Waxaa la qorsheynayaa inay yeeshaan kulan guud oo looga hadlayo arrinta doorashooyinka. Waa mid ka mid ah kulamada ugu dambeeya ee la filayo in lagu eebiyo dhammaan dhinacyadu waxyaabaha isku khilaafsanaayeen ee ku saabsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo la faaqidi doono lana sugaya in la saxiixo is-afgaradkii baydhabaa ee 16-kii bishii Feebruari, dhabbahana u xaaran hannaanka doorashooyinka dalka oo la bilaabo 16-ka cisho ee foodin ugu soo haysa. Shirka waxaa la filayaa oo kale in lagu jaangooyo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo jadwalka oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacaan. Sidaanu idiin sheegnay toddobaad ka hor ama aanu qiimeynay qaar ka mid a dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya laga filanayo, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay u socdaaleen dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a waxa ay ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta oo ay gaareen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ay kala hadlayaan madaxda Imaaraadka Carabta arrimaha ku saabsan xiriirka dhinacyadaasi ka dhexeeya iyo hannaanka tubta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo hadda tayaar ka dhaqaajinaya arrinta doorashooyinka, waxa uu dadaal geliyey toddobaadkan sidii mar kale dhammaan dhinacyada uga keeni lahaa inay madashiisa soo ajiibaan. Xiriir xagga telefoonka ayaa la xaqiijiyey inuu la sameeyey madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo uu kala hadlay inay yimaadaan Muqdisho ka hor 20-ka bisha 4 maalmood ay naga xigto. Diiraddana la sii saaro dhammaan hannaanka qodobada dhinacyadu ay isku diidan yihiin ama la sii faaqido. Guddi gaara ayaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu u saaro dhammaan turxaan bixinta qodobada muhiimka ee 16-kii Feebruari dib uga soo laaban karay, kuwaasoo dowlad goboleedyada qaarkood ay qabaan doodo xoog leh oo ku wajahan in hannaanka shirka gabi ahaantiisba uu noqdo mid dib looga doodo qodobadii baydhaba oo aan sidooda lagu aqbalin. Warar iyo macluumaad cusub oo aan helnay waxa ay tilmaamayaan inay jiri doonaan shuruudo cusub oo miiska wadaxaajoodyada dowlad goboleedyada qaarkood ay keeni doonaan. Waxaa ka mid a tubta hannaanka amniga ee doorashooyinka, kalsoonida lagu qabi kara ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka imaanaysa ayaa mid hooseysa. Waxa ay dalbanayaan dhammaan xilalka laga qaado taliyaasha laamaha ammaanka ayna tahay taasi tallaabo keliya ee lagu aamini karo hannaanka doorashooyinka oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Arrin kale waa tubta ku saabsan cidda shirgudoonka kulanka yeelan doonta, taasoo dowlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan inaan madasha la keenin Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo uusan kulanka ka qaybgelin madaxweynaha dowladda federaalka. Taasi beesha caalamku waxa ay durba u arkaysaa caqabado cusub oo kulanka harayn doona. Waxaana socda dadaallo xoog leh oo ku wajahan inta aan la gaarin 18-ka bishan oo 2 maalmood ay naga xigaan dhammaan dhinacyadu ay keenaan aragti la isku raacsan yahay waa in 19-ka bisha laysugu yimaado magaalada Muqdisho. Ilo wargala oo aanu ka helnay dhinacyo kasan dowlad goboleedyadu waxay xaqiijinayaan inay dhici karto in dib u dhac ay ku yimaado safarka madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo dalka ka maqan, taasoo keeni karta ilaa 22-ka bisha ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si kulamadaas ay uga qayb galaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ilgaara ku hayaan kulanka Muqdisho ee 20-ka bishan oo ra-iisul wasaare Roble iclaamiyey, waxaana dhammaan qodobada kala duwan ee kulankaasi ku saabsanaan doona ay noqon doonaan kuwa la xidhiidha xagga amniga doorashooyinka oo fura u ah xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ku jirto Soomaaliya. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celinna barada shaashada kaaga muuqda.